Barawe waa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waa magaaladii labaad ee Koonfur Galbeed oo loo asteeyay ku qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ku qulqulaya musharaxiin kala duwan oo u kala tartamaya 13 kursi ay dhibban ku dhawaaqeen guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la soo saaray guddiga soo xulista ergada xildhibaanada halkaasi lagu dooranayo. qof wax uga shaqsaadi karo ma laha, qof kula hadli karo ma laha. Qaar ka mid ah waxgaradka bulshada iyo odayaasha degmada ayaa soo dhaweeyey ka dhabaynta ballanqaadkii uu horey u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Loftagreen oo saacadaha soo socda la filayo inuu ka dego magaalada Barawe si uu goobjoog uga ahaado deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee uu hoggaanka u hayo. ay tahay doorashadii degmadii labaad oo lagu qabanayaa caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Barawe. Aadan ugu faraxsan hadaan nahay shacabkii ku nool anagoo aan ku hadlaya codka haweenka ee bulshada weynta ku nool degmada Barawe oo guddoomiye ururka haweenka degmada. Waxaan leenahay farxaddeen lama soo koobi karo maadaama aan taaganahay ballanqaadkii madaxweynaha soo qaaday uu ka dhabeeyey doorashada loo taagan yahay labada magaalo. Hadda aan taagana degmada Barawe oo loo diyaar garoobay bulshada iyo shacabkii intaba ciidamadii intaba amniga aan u diyaar garoobnay inaad degmada doorashada si nadiif ay ku dhacdo oo si nabadgelyo ay ku dhacdo. U diyaar garoowdeena doorashadaasina waa si kasta u muuqata dadweynihii oo intii ka gaarsiin karaan ka gaarsiinay degmadooda dib u dayactiraan inay habeeyaan. Haddana hadduu Ilaahay idmo maalmahan gudihiisa way bilaaban doontaa. waxaan ku faraxsannahay inaan noqonnay magaalada labaad oo hadirtaan doorashada lagu qabanayo ee Koonfur Galbeed. waana ka soo bixi doonaa dadkan. waxaan ku boorineynaa inay si toos ah ugu qayb galaan bulshadii oo isfahansan anagoo ku qanacsan insha allahu tacaala. waxaan leenahay waxaa mahaddaas allihii subxaana wa tacaala oo na abuuray oo iskale noo suurtageliyey. waxaa kaloo mahadsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Loftagreen. mudan madaxweyne waad mahadsan tahay, waxaad u taagan tahay soomaalinimo dowladnimo. waxaan diyaar u nahay degmadan inay ka dhacdo doorasho midii ugu fiicneed. waxaan kaloo ilaahay ugu mahadcelinaynaa annagoo ah degmadii labaad oo ay ka dhici lahayd doorashadu yaa oo maantay aan helnay inay ka dhacdo. mahaddaasna waxaa iska leh madaxweyneheenna Loftagreen. ilaahay waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha siiyo. mar kastan waa laaliyaa in la yidhaahdo magaaladan Barawe waa guulaysatay baydhoway Barawe, yani Koonfur Galbeed guulaysatay. cumr guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.